بسم الله الرحمن الرحيم وعنو وناكسن داود ميل والبوة جوكتيد كسو دوو برنامج كفلانقين تسياسة دياريما سردون كيمرا عدد شو وهابين نمو طوان كبش اللبي تمنا لباكم كو إلاباتان ايكو بيغان تايا قوضبا دا برنامج كان كوكولو وداياق دونا وحاكم دا يو لسفن دونا مدحويني إردوغان روشكا يوكرين او حيصاد هاد ايكادح الو سنتا محيصة تايا سوابتا إميكا وكاقا قابسان ايو حيصاد علاديد ايهال كاسي كتاغن wararkii ugu dambeeyay askarta dawladda Turkiga looga dilay gudaha dalka Iraq iyo howlgalka halkaas ay ka fulinayeen dunida miyey diyaar ay u tahay dagaalka dhanka elektroonikada ee cusub ee Mareykanka iyo Israa'iil ay hoggaaminayaan Mareykanka samaxay tahay sababta uu xiraada ugu soo rogay madaxii laanta sirdoonka militaryga ee dalka Uganda qodobadaas iyo kuwa kale ayaan kugu la wadaagi doonaa barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee Marada show kusoo dhawow markala barnaamijka kamid noqo saaxiibadeena sidoo kale ka dhiib aragtidaada qodobka ku soo jiita aad baad u mahadsantahay hadii aan ku hormarno macluumaadka ku saabsan dawladda Turkiga ayaa waxay ku dhawaaqday in ciidamo gaar ahaaneed ay u diri doonto dalka Qatar kuwaas oo la sheegay inay caawinayaan ciidanka booliska ee dawladda Qatar wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda Turkiga Suleyman Soylu ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 3,000 oo kamida ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliska dalka Turkiga ay qayb ka noqon doonaan ciidamada ilaalinaya ciyaaraha adduunka ee dalka Qatar ka dhacaya sanadka soo socda ee 2022 sida lagu sheegay qoraalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxa kale oo intaas uu ku daray inay sii kordhi karaan tirada ciidamada booliska ee dawladda Turkiga u direysa dalka Qatar kuwaas oo uu sheegay inay 3,000 ka badan karaan laakiin hadda waxa uu sheegay in 3,000 loo diyaariyay intii nin la socota macluumaadkeenii hore aan idinku la wadaagnay waxa wada shaqeynay dhexmaraysa dawladaha Turkiga iyo sidoo kale Qatar gaar ahaan sirdoonada labada dawlado taas oo ku aadan xaqiijinta amniga ciyaaraha adduunka ee 2022 barnaamijkeenii maalmo ka hor ayaan halkan idin kugu soo gudbinay xogta sheegaysa in sirdoonada labada dawladood ay iska kaashan doonaan adkaynta amniga garoomada ciyaaruhu ay ka dhacayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda Turkiga oo magaalada Tanankare ee caasimadda Turkiga kula hadlay wariyasha kadib markii madaxweyne Erdogan uu ka soo laabtay booqasho laba maalmood oo ku bixiyay magaalada Doha ee dalka Qatar ayaa waxa uu shaaca ka qaaday kuna dhawaaqay arintan inay kala saxiideen labada dawladood sidii ciidamo dheeraad oo ka socda dawladda Turkiga ay qayb kaga noqon lahaayeen xaqiijinta amniga ciyaaraha adduunka ee ka dhacaya dalka Qatar waxa uu sheegay heshiiskaasi inuu la galay wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda Qatar kadib markii kulan uu ka dhacay magaalada Doha ee dalka Qatar waxa intaas uu kale ku sii daray in ciidamada intaas ay ka sii badan karaan sidoo hadalka uu dhigay sidoo kalena diyaar u yihiin mar walba inay taageero ay siiyaan dawladda Qatar oo saaxiib dhanka iskaashiga gobolka ay yihiin marka la eego wadamada kale ee Carabta sidoo kale waxa uu cadeeyay dawladda Turkiga inay taageero military iyo tababarba ay siisay ciidamada amniga ee dawladda Qatar kuwaas oo sheegay inay xaqiijinayaan amniga magaalada Doha waxa kale oo xusid mudan in qaar ka mid ah dawladda Turkiga hubkeeda ay geysay gudaha dalkaasi gaar ahaan saldhiga Turkiga uu ku leeyahay dalkaasi Qatar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay xogaha dhanka sirdoonka iyo wararka caalamka ka mid noqo saaxiibadeena markana aan eegno wargeyska lagu magacaabo Al Arabiya oo ka soo baxa magaalada London ee dalka Britain ayaa markii ugu horeysay daaha ka qaaday macluumaad ku saabsan dawladda Turkiga inay si weyn kaga gaabsanayso xasaradaha iyo xiisadda u dhaxeysa dawladaha Ukraine iyo sidoo kale Raashka dawladda Turkiga marnaba kuma degdegi doonto xasaradaha ka taagan xuduudda Ukraine iyo Raashka ilaa la isfarasaaro oo dagaaladu ay bilaabaan Turkiga waa xubin ka tirsan wadamada gaashaanboorta NATO ee la safan dhanka Ukraine laakiin ma cadda isaga halka uu si toos ahaneed ula safan yahay dawladda Turkiga waxaa kale oo lagu waramayaa in iminka wax dana aysan kala hayn xisadaha halkaasii ka taagan hadii Ruushka uu duulaan ku qaado dalka Ukraine way adkaan doontaa inuu dhinac la safto isaga oo eeganaya xiriirkiisa difaaca iyo danihiisa gaar ahaaneed hadda Turkiga waxay diyaarada drone-isa ay ka iibineysa dawladda Ukraine halkaasii dhaqaale badan ayaa ka soo galaya xukuumadda fadhigeedu yahay Moscow ee Ruushka ee Vladimir Putin uu hoggaaminayo waxay saaxiibo ay ku yihiin oo danahooda ay kula heshiisay yihiin gobolada dhowra inkastoo Ruushka uu mar horeba sii waday qorshaha go'doominta Turkiga Turkigana isagoo arintaas ka baaran dagsan uu jawaab bixiyay haddana labada dawladood way adkaan doontaa inay isku arkaan xisadda Ukraine iyo Ruushka u dhaxeysa Turkiga hadda uma dhaqmayo sida xukuumadda Washington ay u dhaqmayso kala marka la eego xiisadda ka taagan ee Ukraine iyo Raashka dhexdooda sababtoo ah si madax banaan oo dhexdhexaada oo kale ayuu u dhaqmayaa Turkiga isagoo oo eeganaya danihiisa gaar ahaaneed
diblomaasiyiin ka tirsan arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa laga soo xigtay in hadda Turkiga aysan u sahlanaan doonin in dagaalkaasi toos ugu biiro oo ku lug yeesho waxyaabaha halkaasi ka dhacaya sababta dawladda Turkiga waxa ay danooyin kala duwan ay ka leedahay xukuumadda Moscow oo ay dhinacyo kala duwan iska kaashadaan sida sirdoonka amaanka dhaqaalaha iyo sidoo kale la dagaalanka Mareykanka ee wadamada gobolka marka la eego Turkiga marka waa dalka labaad ee ugu ciidamada badan wadamada gaashaanboorta NATO military ahaan inuu Ruushka ka soo horjeestana hadda lama jaan qaadi karayso siyaasadiisa arrimaha dibadda gaar ahaan siyaasadda madaxweyne ee Recep Tayyip Erdogan oo Turkiga hoggaaminaya wuxuu doonayaa marka Erdogan inuu ilaaliyo danaha dawladda Turkiga ee dalalka Syria, Libya, gobolka Qawqaas khilaaf kasta oo xukuumadda Moscow iyo dawladda Erdogan ku dhexmara ee dhanka Ukraine waxay ka hor imaan doontaa marka oo caqabad ay ku noqon doonta danaha dawladda Turkiga ee wadamada aan soo sheegnay ee Syria, Libya iyo gobolka Qawqaas sida xogta iyo macluumaadka aan ku helayno waana sababta keenaysa hadda marka Erdogan inuu ka gaabsado xasarada halkaas ka jira xitaa madaxweyne Vladimir Putin oo dhowr jeer telefoonka kula soo xiriiray isagoo ka dalbanaya in diyaaradaha droneska aan laga iibinin ee dawladda Ukraine xukuumadda Moscow in ka badan 100 kun oo askari ayay dhigtay xuduudda Ruushka iyo Ukraine ee wadaagaan waxa halkaas sidoo kale u geeyay taangiyadiisa madaficda iyo qalabka kale ee culus taasi oo keentay cabsi laga qabo in madaxweyne Vladimir Putin uu amro duulaan lagu qaado xukuumadda Kiev horumarinta xiriirka difaaca warshadaha ee Ukraine Turkiga waxay siinaysaa awood dhanka faa'iidada dhaqaalaha sidaan hore idin kugu sheegnay taasi uu kaga hortagayo falalka Ruushka ee gobolka ay ku aadan in isaga uu bixiyo hub kasta oo wadamada gobolka ay iibsanayaan marka Erdogan kuma degdegi doono in uu dhinacyadaasi la kala saafto isagoo danihiisa gaar ahaaneed eeganaya mar wuxuu eeganayaa dantiisa dhaqaale oo Ukraine uu ka helayo marna wuxuu eeganayaa dantiisa dhanka amaanka ah ee Ruushka uu ka helayo waxyaabaha ka soo kordha qodobadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah inta aan xogaha kale eegin saddex ka mid ah askarta dawladda Turkiga ayaa lagu waramayaa in ay ku geeriyoodeen kadib weerar ka dhacay dhanka waqooyi ee dalka Iraq xilli ay la dagaalamayeen kooxaha Kurdistan waxa lagu waramayaa in diyaaradaha dagaalka ay adeegsanayeen ciidankan laakiin qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Turkiga ayaa lagu sheegay saddex ka mid ah askartooda in ay geeriyoodeen kadib markii dagaal toos ah u dhaxmaray iyaga iyo waxay ugu yeereen argagixisada ku sugan waqooyiga dalka Iraq qoraalkaas ayaana lagu sheegay mid lagu tacsiyeenayo ehelada askarta ay ka geeriyoodeen waxa kale oo lagu waramayaa diyaaradaha dagaalka ee dawladda Turkiga in ay weerareen xubno ka tirsan PKK oo ilaa 6 dagaalyahan gaaraya oo la tuhmayay in ay ku dhumaaleysanayeen deegaanada dhacdanka waqooyi ee dalka Turkiga Turkigana uu ku qasban yahay in uu la dagaalamo kooxaha ku sugan deegaanada dhacdanka xuduudiisa sababtoo ah biri waxay ku noqon karaan caqabad weyn waana sababta hadda oo u faragelinaya Iraq sababtoo u faragelinaya Syria iyo sababtoo u faragelinaya Libya oo laga soo abaabuli karayo kooxo qalqal ku noqdo amnigiisa ka hor inta uu san dalalkan Turkiga si toos ah u faragelin waxaan xasuusanaa magaalooyinka dalka Turkiga inay qaraxyo ka dhici jireen oo gudaha dalkiisa amni darada ay ka jirtay laakiin hadda uu iska dhaqaajiyay oo meel ka baxsan gudaha dalkiisa ayuu geeyay kadib markii istaraatiijiyad ay dajiyeen mas'uuliyiinta ugu sareysa dhanka sirdoonka qaybaha kale ee wararka hadii aan eegno ee wararka naga soo gaaraya dalka Uganda waxay sheegayaan in militaryga Uganda ay muujinayaan sida ay ugu xun yihiin cunqabateen Mareykanka oo ku soo rogay madaxooda laanta sirdoonka Major General ninka lagu magacaabo Abel Kandiho oo lagu eedeeyay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha dadka u dooda xuquuqda aadanaha ee dalka Uganda ayaa arintan soo dhaweeyay waxaana ay sheegeen cunqabateenta ay soo dhaweeyeen laakiin waxay sheegeen in loo baahan yahay in wax badan laga qabto Kandiho oo lagu eedeeyay jirdil kufsi iyo arrimo kale Major General Abel Kandiho waxa lagu eedeeyay xadgudubyadaas wuxuu ahaa madaxa laanta sirdoonka military ee dalka Uganda hadda baaritaan ayaa soconaya oo dawladda ay sameeyneyso waxda maaliyadda Mareykanka ayaa sheegtay in Kandiho iyo saraakiil kale ay beegsadeen shakhsiyaad kala duwan sababa la xiriira dhalashadooda aragtidooda siyaasadeed ama inay dhaleeceeyeen dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne Yoweri Museveni su'aasha ugu dambeysa dunidu miyay diyaar u tahay dagaal cusub oo dhanka elektaroonikada ah aan eegna jawaabta markii wakiilada Mareykanka iyo Israa'iil ay viruska ka dhanka ah internetka ee lagu magacaabo Stuxnet ee ku weerareen barnaamijka nuclearka ee dawladda Iran basaasiinta injineerada iyo kuwa kaleba waxay u maleeyeen in dhaawac weyn u geysan karo awoodda dawladda Iran ee soo saarista uraniumta
isla markaana hoos u dhigaysa barnaamijka nuclearka iyada oo aanan hal xabad la ridin ama uusan hal askari ku dhiman laakiin wax yar kadibna Iran waxa ay soo sameysay ama ay ku soo noqotay horumarinta barnaamijkeeda nuclearka si ay awood kale u yeelato hadda waxa lagu warramayaa in dunida ay ka bilaabanayaan barnaamijyada dhanka internetka ah ee la isku weerarayo ama dhanka elektaroonikada ah dunida waxa laga hadalhayaa warbixinna ay soo saareen shirkadaha kala duwan lagu sheegaya in kooxo laga shakisan yahay oo taageero ka helaya Kuuriyada Waqooyi ay fulin karaan weerar joogta ah ay ku bartilmaameedsanayaan diblomaasiyinta, siyaasiyinta, saxafiyinta iyo ururada aan macajdoonka ahayn ee ku kala baxsan Yurub, Aasiya iyo Waqooyiga Ameerika sida laga soo xigtay shirkada lagu magacaabo Proofpoint in hackerskaasi ayaa hadda waxa lagu warramayaa inay isticmaalayaan barnaamijyo dhexgali karaya nidaamka IT-ga ah ee ururiya xogaha quburada waxa ay qabiiradani ka digayaan in barnaamijkani dhibaato u geysan karo ama u dhibaato ka geysan karo dunida wadamada dhowr ayaa hadda dhanka elektroonikada lagu warramayaa in ay kuwada dagaalamayaan qarashka ku baxa warshadaha amniga internetka ee caalamka waxay ahaayeen kaliya dhowr bilyan oo dollar laakiin shanta sano ee soo socota waxa laga baqayaa in kor u kac aad u weyn uu gaaro lana gaarsiiyo in ka badan 210 bilyan oo dollar ka Mareykanka ah falanqeeyayaasha dhanka internetka waxay aaminsan yihiin in dagaalka elektroonikada ahi uu noqon doono qayb ka mid ah istaraatiijiyada amniga qaranka ee dalal badan oo ah aalad lagama maarmaan u ah basaasnimada sirdoonka iyo xatooyada wadamada ugu badan ee laga baqayna waa Shiinaha, Ruushka iyo Iran. Xitaa hadda Japan iyo dawladaha kale inta ayaa ku soo biiraya oo baqdin weyn laga qaba oo sida Kuuriyada Waqooyi ay ka mid tahay in ay ku soo biirto dagaalka dhanka elektroonikada. Adiga maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku raa macluumaadkan kan xigeen tan